xogayaha golaha dhexe xisbiga kulmiye mustafa maxamed yonis oo la hadlay warbaahinta qaranka jamhuuriyada somalilan ayaa dhammaal tacsiya u diray ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan ee ku geeryooday dagaalkii ugu dambeeyey ee ciidamada qaranka somalilan iyo hoywanta ku dhex maray jiida hore ee laas canood mustafa maxamed yoonis mustafa waxdad waxa uu shacabka reer somalilan ugu baaqay inay barbar istaagaan ciidamada qaranka jamhuuriyada somalilan isla markaasinay u diyaargaroobaan difaaca qarankooga mustafa oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ganacsatada siyaasiyiinta iyo dhammaan ba bahda dhaqankaba ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto danta qaranka jamhuuriyadda somalilan isagoo ugu dambeyntina baaq nabadeed udiray beelaha walaalaha ay dirirtu ku dhex marayso degaanka ceel afweyn waxaana hadaladiisii ka mid ahaa ugu horreyn waxaan tacsiyadeynayaa ciidankii qaranka ee ku geeriyooday ee ku dhaawacmay laascaanood ciidankaas oo ah ciidankeenii qaranka ee lafdhabarka ahaa aada iyo aada tacsi tiiraanyale ayaan u dirayaa waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay wixii dhaawacmayna ilaahay ha u boogadhayo eheladii iyo qaraabadii ay ka tegeenna ilaahay samriyeiman ha ka siiyo dhammaanna shacbiga somalilan ilaahay ha ka siiyo samriyeiman wixii halkaa wax ku noqday gaydna fadhaay dhimashadu waa xaq waanaloo wadaa qof walibo maalin buu dhimanayaa maalintoodii bay dhinteen waxba yaan loo ooyin dalkoodii iyo dadkoodii bay u dhinteen waxaan leeyahay ilahay samriman idinka siiyo biidmilahi karinna waaa waa loo aari doonaa dadku waxa weeyaan way isdaba taagi doonaan ciidankooda qaranka waxaan halkan fariin uga dirayaa shacbiga somalilan dhammaantii inay ciidanka somalilan isbarbertaagaan meel kastoy joogaan kareer miyigaa iyo kareer magaalkaaba inay isbarbartaagaan in ciidanka somalilan si toosa loogu wada biiro raggii aniga oo kala ahaaye ee sanam ka soo jeeday inay diyaar garoobaan ooay ciidanka ku biiraan oo nin waliba wixii waaya aragnimo iyo arrin hayo uu ciidanka qaranka isbarbartaago oo abaabulkiisa galo deegaanada somalilan iyo goboladu dhammaantood ay ku tartamaan siday ciidanka qaranka ay ugu biiri lahaayeen oo ay rag iyo hub iyo zaanad a intaba ay isla barbartaagaan ayaan ugu baaqayaa waxaan kaloo ugu baaqayaa oo aan fariin halkan qaaliya uga dirayaa ganacsatada ugu horreyn labada shirkadood shirkadaha isgaadhsiinta iyo shirkadaha xawaaladaa sirta waddanka idinkaa haya waxay ahayd inay dawladdu hayso isgaadhsiinta waddanka iyo xawaalada iyo lacagtu sida dhulkay marto ilaahay maanta idinku idiin dhiibay shaqo wanaagsanna waa haysaan waxalaala wixii ku shaqalee duminta waddanka ee sirta idinsoo dhexmala hadday isgaadhsiinta tahay iyo haday tahay xawaaladaa hadday tahayba wixii wadanka duminaya soo dhexmara ciddii lacagina dhexmarsata iyo ciddii isgaadhsiinteena dhex marta ee xumaan ku hadlaysa waa in gacan bira la saar e, sa, la, sa, la qabtaa waxaan uga digayaa dadka maaragtay maaragtay ku shaqeeya mihnada wariyayaasha ama facebooka ama warfaafinta kushaqeeyana waxaan uga digayaa wixii xaalad wadanka ku kicinaaya ee samaynaya in laga hortago oo isgaadhsiinuhu ay xidhaan oo shacbigu uu ka waantoobo wixii xumaana ee halkaas kasoo kordhaayana aad iyo aad baan uga digayaa waxaan halkan farriin uga dirayaa dadka shacbiga ah ee somalilan ee somaliland u dhashay ay e qaar ku mashquulsan yihiin gudaheenna war waxaah iska dhaafa war qorigu meel buu leeyahay meesha la taga war dhexdeenna waxba ma yaallaan war ninkii kursi doonaya kursiga nabad baa lagu helaayo food baa lagu helaayo foodka ah lagu soo doonto shacbiga wixii ku mashquulsan wadanka dhexdiisa iyo xumaanta dhexdeedna wuxuunbaa lagu sii waayayaaye waar taa hal la joojiyo baan leeyahay oo aada iyo aada baan uga soo horjeedaa in dhammaan waxalaalo wixii mucaaradada halkaa layska dhigo oo maanta dhinac loosoo wadajeesto wax mucaaradadu ay taraysaa ma jirto ilaahay baa inaga xaaraantinimeeyey inaynu wadatashano dhinacu wadajeesno dalkeena uwadajeesto ayuunbaa muhiima waxaan kula talin lahaa rag badan oo waxaa ku mashquulsan war walaalayaal maalin dhaweed burco rag badanoo aanu saaxiiba nahay oo aanu kala fikirnahay oanu kala xisbi nahay baanu shirnay wax wanaagsan baanu isla qaadanay waxaanu isla qaadanay in wadanka meel looga soo wada jeedo e, raggii burco joogay aanu wada hadalnayna sidii ha ku wadaan dad kastoo somalilan joogana waxaan leeyahay war maanta arrinkeenu yani, waxa weeyaan inaynu meel wada jeesanno maalintaa kursiga au soo habboonaado kii ilaahay geenayo food baynu ku geynaynaa xabadna ku geen mayno dhibaataa kalena ku geyn mayno halkaas ayay farintaydu ku socotaa waxaan kaloo ka digayaa n digniin ka samaynayaa sheekadan maqlay reerka sacad yoonis ee beri lagu galay caruurta yaryar ee la laayey war arrinkaasi waa isirtir waa asar xaaraana isirtirkuna waa waxaan ma garanaysaa meesha inoo oolin in isaaqnimo lagu dilo reer caruur oo reer miiya oo sacad yoonisa waa ceebtii adduunka waxa weeyan war inana yaynaan samaynoo jamhuuriyadda somalilan cid kastoo joogtaa hadday bariyo galbeed tahayba sirtirkay waa halayska daayo isku qolaynu nahayo isku reer somalilan baynu nahay war waxaasoo kale yaanay naga suuroobin war waxaa qofkii ku kaca ha la qabto hala xumeeyo aad iyo aada baan magaranaysa waxa uga soo horjeednaa dadku waa dad islaama waa dad walaala walaaltinimada qarankan iyo dadkan ha la ilaaliyo mar kastoo walaaltinimadeena la waayaa dhibaatadiibaa imanaysa waa laynugu soo dhex dhuuman doonaa dhuummashadaasna war ha la foojignaado oo nin walooba ninka kubarbar socda eeg oo qofka wadanka ku soo kordho eeg oo guriga kugu xiga qofka soo galay eeg oo wadanka ha loo foojignaado cadowgu markay dhibaatooyinku dhacayaanbuu cadowgu yimaadaa oo dadka soo raaca berigii qaraxyadu ka dhaceen hargeysa ayaynu soo saarnay qaaciidadan in maaragtay qof kastaaba qofka barbar socda weego qof kastaaba qofka guriga ku kubu xigo eego guriga kugu xigee la karaysanaya laeego gawaadhida kontaroolada ay u fiirsadaan qof kastoo waddanka joogaabo qof la garanayo iyo siduu ku soo galay waa inuu noqdaa tii baynu ku celinaynaa aada iyo aada ha loo foojignaado cadowgana meelha looga soo wada jeesnaado isku dhinacaynu ahaano dhammaanteen waxaynu nahay somalilan qof somalilan laga sheeganayaana ma jirto aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay inuu shacbigaygu yahay shacbi wanaagsan oo islaama oo walaalaah oo waxisa siiya oo ciidankiisa iyo qarankiisana isbarbartaagi doonaa shalayna guul baa dhacday markii oo ysu yimaadeen xisbiga waddani iyo madaxweynaha iyo raggii kale uu helinayey ee guddoomiyahu guurtigu ku jiray fasacaliwaraabana uu wanaagsan yahay raggii kale ururada u tartamay o dhammina si fiican bay u hadleen dhammaantoodna waxaanu iskugu yeedhnay in ciidanka qaranka la isberbertaago ciidankana waxaanu leenahay haniyad jabina fariintaydu waxa weeyaan ciidanka aanuo ciidan ahaan jiray oo jabhadii ahaan jiray warha niyadjabina had iyo habeenna tilefoonka kula xidhiidha war ha niyad jabina waannu iskiin berber taagaynaa waannu idiin imanaynaa dhinaciinaanu nahay annagai caruura ayaguba nagu tashada waannu soo soconnaa farriintayduna waa taa waxaan kaloo aada halkan uga mahadnaqaya anu dirayaa ragaannu asxaab nahay ooan burco kusoo arkay oo mar kasta oo ay wax dhacaan oo ciidanka qaranka ku dhacaan u gurmada oo raggii aanu islaaleekayn ah ama jabhaddii ama raggii ardayda iyo iskuullada ka baxay ah oo u qaada saadka uqaada oo wax walba u qaada raggaasa lagu dayda ayaan leeyahay aada iyo aada waxaan halkan ugu celcelinayaa shacbiga somalilan inuu isberber taago ciidanka qaranka dhinac kasta hadday saanada tahay ada hadday tahay maxaan idhahdaa waxsiinta hadday tahay dhinac walba hadday tahay oo moorarka ciidanka loo dhiso iyo xaasaskooda iyo caruurahoodaba waxaana halkan baaqo ka dirayaa walaalahayga isku laynaya ceelafweyn oo ah jiidka iyagii oo arrinkaasuu soo noqnoqday nug uo arrin xanuun badan yahay arrin maanta aan oolin meeshaba uu yahay waxaan leeyahay walaal nabad qaata joojiya dagaalka dagaal wiiluunbaa ku dhinta wiil kuma dhasho aada iyo aada baan uga xunahay halkaana deg deg waa in loo kala dhex galaa ciidan lakala dhex dhigaa aada iyo aad baanu uga xunahay war nabad qaata qolo walayba hubka dhiga halkiinna ku noqda haysdilina walaaltinnimadiinna soo celiya dawladduna waa inay ciidankii iyo xoogii ay lahayd ay kala dhex digtaabaan ugu baaqayaa biidm اlahi اkriim oo halkaana nabad i k da